qaar ka mid ah dadweynaha danyarta ee ku ganacsada suuqa gobolnimo ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxay cabasho ka muujiyeen maayarka caasimadda Hargeysa kuwaasi oo sheegay in ay qayb ka mid ah ganacsatadaasi uu maayarku u raraayo goobo kale isagoo ka leeg dana gaara waa sidii hadalka uu udo u dhigeenay iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen annaga oo annafoqo hilibleha gobolnimo iyo caanaha gobolnimo iyo qutrada gobolnimo annagoo ah oo tafaraar qowaanu fiicnayn oo dayar iyo wax walba wax dabad fadhiya aanu leenahay dhiska labaad ee la dhisayo annaga dabar jabin buu nagu hayaa hadii aadna kala rartaan oo maayarkii baadna kala rarayo dan gaara lehen dala kala raro annaguna waanu ka daba guurannaa anigu waxaan ahay gabadh qudradda ka mid ah la yidhaahdo caashe maxamuud qalinle dadka qudradda iibiyaan ka mid ahay maayarkeennu ka cabanaynaa isagoo oo maayarka yagaya ummad ayadii wada ganacsanaysay ee meel wada joogtay ee maalinka maanta ah xoolaha kala qaadanaysay ee isu soo iibinaysay ee hantida isku keenaysay maayarka yagii dumarkii midyo isugu dhiibay wuxuu yidhi qaarna cadaabtaan geynaya dee qaarna jannadaan geynaya jannadana anaa idiin haya kuwaana cadaabtaan u hayaa buu sababtoo ah waxaan sidaa u leeyahay wuxuu nagu yidhi naag mooye iyagaa idin talinayeen dumarkaasaa idin talinaye idinku tashani maysaan ummaduna waxay ku fiican tahay oo ay ku qurux badan tahay inay wada tashi meesha ka samayso lagu wada hadlo wixii la nasiinayo la ogaado dadki waxaan 80kii qof ee gobolnimaha waayey ayaan anagu marku maayarku imika sikada kale imika jeexayo 80 qof oo ku nool halkan gobolnimo oo guryahaygii weynay oo lacagteedaan sugnay ayaanu naga maqan waaye hadda maayarku nama odhan marar waxa dadkii gobolnimo ee guryaha waayey halkeebay joogaan namuu tirakoobin namuu doondoonin maantana halkii baarka ka gaadhay la joojinayay iyo guryahagu soo bayiin qudurleydii ay bannaankaa fadhiisteen ayaa waxaan ku guryaha kala jeexayaa bal maayarku hoosoo weego qaar baa dhulka oga waayey qaar baa guryaha oga waayey qaar baa guryaha oga bannaanyiin xashiiskiiyo bisadu ay ku dhex jiraan dabal maayarku waa la istilayaaye yaa dee madaxweynahan ogaado oo dowladda tadhex gobolnimo maanta kaadhadh baa la bixiyey haddii kaadhadh la bixiyey maayarkaa bixiyey maayarku waa maayarka yagii anigu weliba si gaara maayarku waa maayarka yagii dadka maayar buu u wada yahay maayar dadku waa danyartaad iyo ku soo wada dhowow way kuu baahan yihiin adiguna waad u baahan tahay keliya gobolnimo waxa ka dhiman baakin danyarta wixii loogu darayana diyaar baanu u nahay waxaan mar labaad ku celinayaa mudane madaxweyne gobolnimo way xayirnayde goormaa xayiraaddii laga qaad dee weerarkii aanu shalay ta galay maanta inna loogu fooldhoqo cagaf baa laydin gelinayaa oo 4 dumaraa idin wadaaya ilaa dowladda hadday noo timaado cilmaanu qabneene 4 dumar oo naga mid ah ayuunbaana hor cararayo maayirka la socda ciilanahay nin danle baana nagu guuraya dee dowladdu hadday wax noo qaban wayso waa nasiibkayo muuse cabdi baanu la hadlaynaa ina biici baanu la hadlaynaa waxaan halkan ka caddaynaynaa in aqal madow inta lala galay bar ka mida la siiyey 4 dumaraan la siiyey kaadhadh la siiyey inta iyadii kale 6 goorlaab ayaanu ku noqonaynaa intaa aqalka madow lala galay waanu soo dho annakoo dhammaystiran baanu halkan ka sheegaynaa in halkaasi aanay iyagu matelin horta waa mashaakil inteeda leeg taasi dhibteeda leedahay maayarka madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha dhammaan waxaan u sheegaynaa arrimaha haddii ay wax laga qaban waayo in shacbiweyne badani isku bururayo taasina waa mid nasiib darro ah si aada aada loo kala garan lahay waxa weeye haddii gobolnimo la dhisayo wax loo wada socdo oo ay dadku ka midaysan yihiin in la dhiso haddii aanay maaragtay taas suuragal ahaynna inaan la isku dilin baa qurux badan waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlaynaa madaxweynaha muuse biix cabdi madaxweyne xigeenka dhammaan hay-adaha ay khusayso waxa weeyaan madaxweyne waxqabadkaaga waxaad ka bilowdaa gurigaa xusbiga anagu ma nihin dad horumarka diidan laakiin waxaanu diidanahay balaag maylirka iyo suuqa madow ee gurigii xusbiga wajahadiisii hangaro iyo maqsino wax loogu magac bixiye hangaro loogu magac bixiye laakiin bakhaara ah loogu googoosanayo waa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa